maalmiigu dambe caasimada Hargeysa waxa ka dhacay shilal kala duwan ay sababeen gaadiidka walibana gaadiidka waaweyn loo yaqaan oo kuwa booyadaha iyo kuwa yar ee fitista hadaba taliyaha guud ee ciidamada ilaalada wadooyinka Faisal Xiis ayaa arintaas si aad ugu hadlay isagoo faahfaahin ka bixiyay sida dhacdadaas u dhacday shalay waa ogeedeen waxa dhacay halka laba shil ba ka dhacay shalay oo taariikhdu ahayd 23 maalinta ahayd 4 jidkan dheer ee u socday ilaa Berbera waxa ka dhacay shil halka ka hagtiisa waxa ka dhacay shil laba baabuur booyid iyo fitis baa isku galay booyid iyo fitiski waxa nin baa ku dhintay afar kale saddex kale ku dhaacmay laba kale ku dhaacmay halka ka horeysa ee dalxiiska ahlay ku dhow halkaana waxa ka dhacay hal baabuur oo booyid ah iyo baabuur suuq iyo Berbera ka yimid iyo booyid oo ku socotay dhinacaas ayaa ay wada isku galay halka waxa ku dhintay hal qof baa ku dhintay afar qof ku dhaacay anoo ku hadlay magaca ciidanka booliska tariga ciidanka booliska tiri ku xiyeenka dhamaan waxaan taas u dirayna eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkaas waxaan leenahay sabir iyo iman Allah idin ka siiyo sidoo sharci yahayna ama ay madaxda booliska lagu soo fartay booliska si mug leh ayuu kiiska u baarayaa waxaan gacanta ku hayaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka waxay ka soo baxana dib aan ka soo sheegi doonaa dhanka kale wuxuu digniin u diray darawalada sida qeyru sharciga u socda iyo kuwa walibana gaadiidka xawliga ku wada isagoo mar kale arrintani ka hadlay wuxuu yidhi waa nimankan booyadaha wada iyo nimankan fijista wada tariga ciidanka booliisku cabdulaahi fadl iimaan boqolaal jeer buu warbaahinta ugula hadlay boqolaal jeer buu si adag ugula hadlay halkaa uu hagaajiyo halkaa baabuur buu geeyay ilaa hadlaya agteeda ilaa ka ilaa shalaqla ciidan booliis baa dhigay tariga ciidanka booliiska dhigay waxaana u jeeday soo dhigay in laga hortago shalalkaas inaan dhici baqo laakiin waxaad moodaa in nimankan booyadaha wada iyo nimankan fijista wada aanay amarada dowladda iyo waabirta baxaysa inaan dhagay jala qusiinay oo aan waxba maqlin sababtoo ah wali xawaariye bay ku jireen ninkii booyada waday inay yaro wax u dhibiya waxba garanay buu baabuurkii u dhibiya ka fijista wada waa lamid agada war nolosha bini'aadamku waa qaali نفط بالالك معلك وحنا صبر وحي لفيته ومان اساكر اكتا نلوش بالالك وقال وروح له باي وحيابها كينيا شبكه الى الى برتان واد ادو في جيران وانا باورت حوارا حوغ لو صون وانت شرعي او قال يحيى ان هادكود مران اكتا ان هادكود مران ان انا باورت دافين اكتا او انا باور كسوريا باور كلا دافين ان انا غودكن غوغان dowladdu wadanka way hagaajisay qofku ma aha inuu godka ka bayro waa inuu haadkiisa socdaa waxa keenaya godka uu ka bayrayo isagoo xog u socda ayuu haadkii qofka kala geliyaa taasina waxay keenaysaa shil bay keenaysaa agada kuwa dhacay sidoo kale ayay keenaysaa kuwa hore u dhacayna way nagii usweyn waxaan halkan uga faa'iideysanayaa waa dhammaan dhammaan baabuurrayda nimanka fijista wada iyo nimanka booyadaha wada waxaan aad iyo aad ugu wargelinayna sharcigu siduu ahaa waa lagu dhaqmayaa waa la adkeynaya ninkii waxaa la yimaado adeeg ku jirtaa ay shirku u dhacayo waan u dhici doonaa ilaahay ba qadari laakiin waxaan balan idin ku qaadayna haddaan ciidanka booliska nahay nabadgelyada wadanka nahay si adag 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 baan ugu soo jeesan wax uga qabanayna waxaan naga meelayna ee sharcigu ee sharcigu wixii dhacay ilaahay ba qadari laakiin waxaan naga meelayna inaan dacweyno sharciga ku fulino maxkamada geyno iminkana waa la geeyaa halka waa adiga arkay maxaabiis badan baa ku xidhan shirar bay gareen ninkasta qodobkii uu ku gudbay iyo xeerka uu ku gudbay waxa loo gudbiyay maxkamada xeeraanta iyo maxkamadda awood dowle ayaa loo gudbiyay dhinaca kale wuxuu la kulmay gudoomiyaha wadayaasha gaadiidka loo yaqaan booyadaha halkan waxaa lala fadhiyaa oo noo imanaya dhammaan nimankii gaadiidka booyadaha oo waxaan kala shireynaa awaamirta uu taliyo ciidanka bixiyay iyo kuwa sharcigu tilmaamayo inaanu u sheegno oo ku adkeyno inay fuliyaan nimanka darawaliinta ah ee maxay ahayd taxaddar xumada sameynaya ama dhalinyarada ah ee booyadaha sida xul wadaya liiskooda waan ahayna balla waxaan ku qadayna in nimanka sharciga si degdeg ah u horgeliyo ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada Hargeysa.